sheekada iminkaad ku soo baxday oo waqtigan iminka socota cabdallan jeclahay inuu sharxaada nala siiyo. Waad mahadsan tahay. Sheekadaas waxa weeye sheekadii aan hore usoo tilmaanay ahayd hure iyo maxay ahayd iyo cambaro dhex martay, waa sheeka 46-kii dhacday, isagaa inta badan inoo tilmaami doona. bal hadda imika isagaan u tabineynaa si uu inoogu bilaabo heestii iyo sheekadeedii. Horta heestaasi way jirtay sugaantaanaas imika taa hore aan uga soo sheekaynay anigu tagida waqtiya imika dee laa dhowr iyo toban sane waan kusoo jiray munaasabado badan iyo meelaha badan iyo waxaa aakhirkana imika tagidii anigu buug baan qabaqaabiyeen oo dhawaan soo baxo laga yaabo isagu qormay heestani dhawaanahan bay dhawaan baanu duubnay waqti dhexdaasaa la duubay raadiyo Hargeysa sidaa Cabdalla sheegay ku talagalamay ahayn markii aan idaacadda ka duubeynay inay duubanto waanay faaftay runtii. Maantadan lafteedana halkan iska safar gaaban baan ahaayo ismaan lahayn jabuut waana markii ugu horeysay aan imiyo ismaan lahayn durba markii boo saasaa lagu biyadheejinaya iyaduba waa iska saasaa wax kalaan halkan ugu socday hoosaasada yeelahii sharay baan ku jiray imika. Marka heestaasi waxay ahayd hees sidaa la sheegay aada u faaftay, waynu balqaban doonaa siday kusoo baxday iyo qaabkeediiba. Laakiin waxaad moodaa dadkan dambe imika dhalinyarada ahi inaanay heesaha fikrado badan ama cayaaraha ka haysan. Marka hees lasoo qaadana markiiba waxaa kusoo dhacaysa heesahan jacaylka. Laakiin heesta asalkeedu dee waa heesihii hidaha iyo dhaqanka ahaan jiray. Heesta haddaynu tilmaan yar ka bixino, bal sida cayaaruhu ama taa lafteeduba ay ku qabsoontay taalaysaga heesiya lafteeduba sidayaaba ay ku qabsootay, waxaa jira had iyo jeer dadka reer guraagi ahay marka xilliga ay barwaaqada ku jiraan ay ka nastaan hawshii jiilaalka iyo aroorkii iyo waraabintii iyo waxaa ciyaarta ayaa meelaha ay ku kulmaan waa ciyaaraha dhalinyaradu. Cayaaruhu waxyaabo badan baa cayaarta loo adeegsadaa. Dhinaca waxaa loo adeegsadaa in hablihii lalaha saawi jiray iyo waxyaabihii iyo barbaarti iyo wixii laiska hela meesha isku arko. Dhinac kale waxaa laga adeegsadaa waa sidan TV-ga habeenkii wararka iyo waxaa loogala socda waxyaabihii dhacay habeenkii baa lagala socdawaxyaabihii dhacay oo dhan habeenkii baa kaa laga sheegay iyagoo dadkaasi sheegaya inaanay mushkilad iyo xumaan ciyaarta uga jeedin. Waxaa heesahooda ka mid a allahayow kufriyo mayno kibir uga dhowaan mayne sacabkun baa kalkii galay yani waxaa la gaaray waqtigii cayaaraha ee xumaan iyo dambi ma jiro tilmaamaya. Marka siyaabaha loo ciyaar jiray waxaa ka mid ah waxaa iska jiri jiray niman la odhan jiray orginaagood, waxaan filayaa horaan imika aan ka duubano ciyaarta ka mid buu ragga niman iska wareego oo xoolahood iyo dantooda baa unacay ciyaartaas oo habeenba meel ka ciyaarta ka qabsada rag aftahanyirhu aftahanyoo ninaninu dhiibanayninu caana wada hoobala ah. Marka habeen ba reer baa laga dulqabsanaya, reeraha inta badan lagu tuhmada in habla joogaan yaa laga dulqabsanaya. Marka dabraaca waxaa loo leeyahay dabraac niman jiraa leeyahay iyaguna waad jiraano ma dabraac inoo yimiya dad qariiba baa jiro aynu dalacsanayna. Dabraaca waxaa loo leeyahay cayaarta waxa laga dultumay waxa laga dul samaynaya oog dabaa la shidaya ooga dabeetana dabkaasaa lasoo marka hablahaas marka reerka lagu ogaada cayaarta laga dulqabsanaya, dabeetana hablaha waxaa la doonaya in loo soo saara reerkuyo la cayaara. Marka awalanka hees baa jirta lagu bilaabo, bal reerka in laska hubsado dee in dhibaata jirtay in xooli baadiyamarkay soo saarayaan iyadoo reerkii horta bal la eegaya in mashkaada jirtay in kale hees baa jirtaadeenabada jirtay in kale dabeetana wuxuu odhanayaa waa dhagoo warka ma dharagti waa dhulo wax jira mooye reerku nabad ma soo gala wuxuu iska hubinayaamarkii hablo noo soo saara odhan maayaanedad baa xanuusanageeri baa jirta dabeetana haddii hablii joogaan marka ciyaarta waxay odhanayaan iyana ku jawaabayaan cawdibila balay baydhcaro daran ka yaasin ibshar laba sharkeed li'i shaydaan dabada loo xur dhuku waa nabadaynoo wada
markaasu heestii bilaabaya wareysay war waa kow hadal la weeye ku idlaah markaasu bilaabaya heestii hadii aanay habli markaas soo bixin oo aanay dabada u soo bixin oo aanay ciyaartii imanin waa ay reegeen mid kalaa heesaya oo isla iyagiya oo doonaya inanta inay soo baxdo miiganay marti haddaa tahay reerkana maalu soo galay miska kaama eegeen buu odhanaya sida heesta u tiriya ma ugu tiriya luuqda wallahi marka codkayga codkayga anigu ku layay marka namiganay marti haddaa tahay obey reerkana maalu soo gal hadee muska kaama eegeen marka suu goynaya chiefkiyachaanti kolay anigu intii dambe hoobal maa noqon laakiin mar isku yarday laakiin laga yaabaa in layga xariifsan yahay dabeetanka kale haddana maslaxaya waa marka habluhu ay maqan yihiin oo odhanaya aamina ilwaad qurux way soo ordi lahayd ee aar baa hor yuurura islaantaba celinaysaa mdabeetana mid kalea odhanaya waryeen aan degdegine isla inuu qaboojiyo war waa gabadh suldaan dhalay oo saxarli hooyadee tahay oo salibay ku hurudaay oo sayna bay la odhan maaye waa lasoo sasabaya hawsami daraanlabu odhan degdegina markaas baa habli suurtagal inay tahay tabaado ciyaartan hadde haddaan habla joogin dee waa kii hadaagu lahaa haddaan goga ciyaaren haddaan gabadhibooden ilan goga ciyaaren madhaatagriya markaas dabeetana habli markaa way imanayaan dabeetana waa cayaarta way bilaabmaysa saas horta inta badan ayaaku bilaabmi jir marka dhowr nin oo aan weydweydiiyey oo raggii habla ay suwees jireena nin baa igu yidhi inan baanu muddo dheer suweesanay inantii markaan far kala bixi waayay ayaansinantaa halxidhaaleeyo halxidhaalaha hadday garan weydane dee toobiya ha qabsato hadday garatana faraha ka qaado intaa ku noqon inanta waan isu waa u taag waayay buri markii hore dabeedna heesta iyada waan soo urursaday bu sida isugu heesaan cajiib heesuhu waan weliba ilaawa heesahan heesahan waxaa leedaha gola kafuul weliba waan ilaawa heesahan gola kafuul baa leeyahday shardi waxaa waxba lama soo urursado inaad dabada ubaxda soo fikerto sida gabayga iyo riwaayada iyo waxaa maa goobta aad timi baad ka aweliba haddaad laba jeer tiraahdo hoobay hoobay ku celceliso istaa ku yar xasuuso hoobay nin laba jeer yidhi ma horduu kasoo kacay ma hawaawiraya ma hal baan u garanay inaad markiiba dhaqaajisa hay dabeetana wuxuu inantii markii aan far kala bixi waaye baan sidhi dabadan kasoo urursay yuu taa cayaarti baanu nimi cayaarti baa la bilaabay dee inteeda way urursan tahay markiiba afar mir oo halxidhaala ah ayaan hordhigay si isaga shaaximanay inkastuu shareer mare aan shaagba loo banjarinayn haddaad sheegta shaacir baa tahay haddii kalena sheekadayta shabad inana hooladan oo wiil shabaabi guursaday oo sheekh wacan ka mehersaday shuhuudkani wuxuu taro haddaad sheegta shaacir baa tahay haddii kalena sheekadayta shan jeer meeluu roob helay oo shuux yari ka wacan yahay iyana haddaad sheegta shaacir baa tahay haddii kalena sheekadayta baan idhi wuxuu i markay ku yeedhay baan idhi bale mar hadday qaadatayba siisaga shaaximana inkastuu shareer mare aan shaagba loo bajarinayn sheegayo anaa furay waa awrka iyagana ina sharaf bay tiri awrkibay ku tilmaatay waa runteeda waa awrkaa reer miyiga isma kaasuu sheegay marbaabur banjaraya maahe soo shabad inana hooladan oo wiil shabaabi guursaday uu sheekh wacan ka mehersaday shuhuudkani wuxuu taro sheegayo anaa furay waa shay markhaati oo sharcigaasadaa dhigaysa waa markhaati shan jeer se meeluu roob helay oo shuux yari ka wacan yahay taa sheegi mayna inta aad u sheekhtaa iyo shaydaanka weydiiba horta markaas aanta ka hadhay waa isla markiiba markiilamaa waxyaabaha cajiibka ku yihiin heelamaal heelamaalku halista ku yahay wey sugaanta kaloo dhan way ka duwan yihin sugaanta kaloo dhan ma laha gola kafuul waa sidaas laakiin way leeyihiin waxaa kaloo dhan laga soo fikira dee waxaad haysatay lix bilood wax qurux badan baad keenlaakiin waxaan iyagoo aan ka fikrin ba halkaa keenaya ta aan ku soo gabagabeynayo gogoldhiga dadka horeysa isugu hees jiray waxaa jira nin la odhan jiray caamir oo hoobal ahaa ragacaanka ah siyaasatan laftooda way ku jirtaa oo ninkan hurra uu ku halqabsanaya caamir markaa hablay isu haysan weliba ay qoys yihiin oo meel iskaga xidhan yihiin muddaa la iswaday adigu ninkii caamir waa loo taagwa dabeetana inan la yaqaanoo meel lagu og yahay yaa loo raadiy yaa la doon waa hibla aan doonna baa leya inantaasaa ninka ah ujawaabi karayse inantii baa la keenay inantii dabeetana heesi baa la bilaabay inantii hees ay dee kasoo fakertay ayay maraysa oo dheer oo halisa
waxay tiri had weyn colaadii hororkii daraawish maanti cid baala la xalay la xalay raga geela halanbeeyay ka hirqday maatiid geeli hago ganana helimada rag u furay haynada ka dhaansaday haamaha ka buuxsaday ka qabilay maatiid hadii beesha golof xalo dabka kiisa hal ugu leey haarabintu qaataan hanadadu la boodaan hilqadle iyo maadiin malahay aniga hubo garabkaaga uma hooyan waxaatay harreef ka haga gafsha meelahay habra ciirta ka dhama arigana iyo helimaysa hadii aad heshana i hanan maysid yaan maradayda hugufkeed iyo heemaal wanaagayga iyo hanqarkayga kula tagi maysid aamir ninka intaa la leeyahay markaa weyn halkaa ka jawaaba weliba waxaad ku jawaabaysaa intaa eray ay tiri mid walba intaad furto inaad aadna weliba haddana wax gaara tidhaa wey nin baa weydiiye waxaan ku yihi caamir milkaa miyuu soo urursaday wuxuu igu yihi caamir laftiisaan weydiiye wuxuu yihi maan soo urursanay adeer halkii aan taagnaa unbaa ilaahay iga bidhaamiyey aan ka jawaab sideeda hadale aad tiri iyo giddi wada hogbaaskaa buu yihi waa caamir jawaabtiiye sideeda hadale aad tiri iyo giddi wada hogseega midba hada lagaa yidhi buu way had weyn colaadii hororkii daraawish maanti jid baala la helay raga geela halanbeeye ka hirqday ma tihid hadalkaana furay hooga adiga jiray hooyadayba lama qabin anugu daraawish jid baala meesha ingiriiska isku galeena lagu jabay hooyadayba lama qabin bu dadiina dee ku qariyo liyadaa soo hadal qaaday geeli hag oganana helimada ragga u furay hayinada ka dhaansaday haamaha ka buuxsaday ka haqabeelay ma tihid hadalkaanaana furay hoota qaadba maahayn bu gaashan qaadba maahayn ina yar baa iska ahay oo duulaankama ma raaci karayn bu haddiise beesha golof hele dabka kiisa hal ogalay haarabiintu qaataanay hanadadu la boodaan hilqadle iyo maadhiin malahay aniga hubo oo garabkaaga uma hooyan hal yar baa lagaa yidhi kuwa hore isaga wuu qiray laakiin ta wuu ka jawaabayaayo hal yar baa lagaa yidhi weyiyada inaan haysan jiray qori hanti midal ahaan jiray ilaa rag baaba ammaano qaatay hanti midal ahaan jiray oo shiishkana haarib ku ahaa hunkufaha dhurwaag iyo ku halagay waadhi waa hadal markhaatiri anigana iyo heli maysid haddii aad heshanay hanan maysid yaan maradayda hugufkeed iyo hemal wanaagagii haqdhakay kula tegin hal yar baanu kaa nidhi inaan gabadh casiri karo hodan reerka iyagu yahay ana aan halyo yahay oo midaa hayb wadaagtaan oo kaaba sii hanaawacan iyo hiba iyo aroos tahay haybtan daahir weydii ama hurinta reer cawr xoolo say hungureeyo hore igu kaa hida hanada kula walaala ah hooyo iyo aabba maad lihid waxaa tahay hegla qalaalan oo hoostana kudkuda kuleh ninkii caamirna halkaasu ka baxa halkaasu kaa udhaca isla mare marka waxyaabaha dadku say isugu heseesi jireen ay u kulmi jireen cayaarahaasay ku bilaami jireen waxyaaba saasaba ahayd weliba dee in kooma baan ima ka soo qaadanaya koob ay kasii ballaaran tahay waa mawduuc dee aan maalin iyo laba iyo barnaamij saddex midna lagu dhamayn karay kam baynu usoo noqonaa markahure iyo gabadhan cambaro hure magaciisii oo dhan waa hure waxay isaga leedaa cismaan ibraahim warsame hure waa naanaysoo dadkaad iyo jeer madowya baa loo bixiya hure iyo tuke iyo quulle magaciisa waa cismaan ibraahim warsame gabadhana waxaa loohan jiray axmed ibraahim warsame waa walaale hadraawi walaale gabadhana waxaa loohan jiray cambaro nuux maxamed laakiin markii cajalada lagu duubay si qalad ayaa loo sheegay magaxii saxii waa kan waayo cajalada waxa arkaysaa inaanay qaab ofishal u duubnayn taariikhdan la duubay maanaan sheegin meesha lagu duubay maanaan sheegin cajalada ma dhammaystira waa cajalada si degdeg ah loo duubay waxaa leedaa cambaro nuux maxamed hurana waxaa leedaa cismaan ibraahim warsame oo hurra waa naanaystiisa taariikhda ay dhacday sida cabdallaba u sheegay waa afarlixankii saddexlixankii shan iyo lixankii eryada weeye waxay ka dhacday deegaankan buuxood leh deegaankaasi ka dhacday buuhoodle kolka waa gobolkan tog dheer ee burco laga xukumoaa burco laga xukumo waa degmo ka tirsan burco gobolka tog dheer eriya u dhowbay ka dhacday marka meel aroosa ayay isugu yimaadeen intaanan horta gelin kelmad yaroo kale ayaan ka horeysanayaa ah heesta marka horeto cajalada hore aan duubay waxaan ka afeeftay inaan dhinac qura warka ka hayo laakiin maanta waxaan sheegayaa inaan dhinacii kalena aan la kulmay dhinacii hure iyo dhinacii cambaro labadii baan la kulmay marka hore dhinaca hure qura ayaan la kulmay oo aan heesta ka qabtay marka cajalada afeef baan ka horreysiyey ah in hadhowba wixii ka soo noqda cajalada ah aan dhinac qura un la kulmay oo dhinacii kale waa cajalada yarasay u duuban tahay marka lix iyo labaatankii juun laba kun iyo saddex ayaa waxaan tegay buuhoodle waxaan la kulmay cambaro nuux maxamed gabadhii heesta aan ka qabtay dabeetana qisadu say u dhacday iyo wixiiba way iga sheekaysay cajaladna waan siiyey kuwii la duubay ah weliba hurar duubay oo kuwiga aan ahayn bal inay wax diidi karta iyo inay wax dhalili karto cambaro waxay igu tiri waqti dheer bay ahayd markaa maanta
wax aan diiday iyo waxaan yeelo midna waxba kama sii garan karayo laakiin heesuhu sidaas way ahaayeen waqti dheer oo kasoo dambeysay hurana isagu isagaaba waxaan ururiyay anigu sidaasba awood badan uma saaran bay ugu tiri marka runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo si fiican isoo dhaweeyay dadkii halkaan kula kulmay ee Cambaro Nuux Maxamed oo heesta dadkii aan ka qabanayay walaalkeed Maxamed Nuux Maxamed oo caaqil ah oo leh Hassan Weyne walaalkeed kale oo leh Cali Yusuf Maxamed iyo hooyadood Faadima Maxamed Guuleed oo meesha aan kula kulmay oo qoys dhan meesha aan kula kulmay iyo waliba shacabkii aan kula kulmay meesha buu hadlay si fiican oo taariikhda ay iga haqabtireen ayaan kala kulmay mahadnaq way iga mudan yihiin inaan intaa aan ku sagootiyo maanta marka anoo labadii dhinacba ka haya warbixin arintan khusaysa oo guna ina barnaamijka duuda waxay noqonaysaa wax runtii hufan ee noqonaysa oo aan baqdin lahayn in dhinac kale wax ka yimaada marka sida haddaan ka bilaabo waxay ahayd aroos bay ku kulmeen arooska waxaa lahaa inankuna wuxuu ahaa Cambare reerkooda inantuna waxay ahayd Hurre qoys reerkooda arooskii markii lagu kulmay hore sida uu sheegay wuxuu yidhi inanta arooska lahayd waanu anoo dhowrnay baanu sameeyay waa bayaanta iska eego ilaa hadda inantu yar fool xun tahay heesta la idinka helayahay tana waxaan meesha ugu tagnay inan aan tii aanu moodaynayba aan ahayne dee adyaaba sabab qurxin dabeetana arooska markaan ka soo baxnayba cayaartii la qabtay waa cayaartii aroosyada oo inta badan aroosyada cayaar baa u dhacda soo Cambaro markaas ma naqaanayana cayaartii ku jirta dabeetana aan heesta bilaabay buu anoo markaa la hadlaya anoo markaa Cambaro imaan heesaynin waxaan la hadlay buu inanta la guursaday maadaama aan reerkooda ka soconno dee tala iyo waano iyo baan ayuu jiray markaa Hurre ayaa heesta bilaabay wuxuu yidhi deeqa yahay la guursaday aqalkan daarta laga dhigay ee lagu xiray daroofyada iyo dadabtan wada qardhaasta iyo barada leedada lagu daahay iyo daladahan wada xariirta ee dusha kaaga soo xiran iyo waan arkaa darfuulay hoostaada lagu daadsay dadkiina muxuu maal iyo dufan iyo aduun hel adiga waan arkaa barwaaqa aduun ku dhamaatay dee reerkiina waxaan kula qabaa mise keligaa in baad mise doogsin keligaa baad ku dabaalanaysa haddaba yaan dadku isoo dhamacba idin keenay misna waxaan ku sii daray waxa daraja raganimo dunida dhaqasho leedahay hoos uguma daadigin dusha salaangobaata dayax soo baxaata geeyo aan la diifayn oo dalsan lagu dhaqaata cusub aan diq laga dhigin iyo dooqun u baxaata anna inaan dadkiina ah dusha bahala jira iyo dooya ku abaan ahaayee afar hal oo dantaada ahoo duu kuula iga maqan dacwadda hore waxay tahay ninka dadabta baalada galay waa duloobaaye shayga dabada kaa tagaya maryahaaga daahiri dacwadda kale waxay tahay dugsi weeye xooluhu kiila aana darandeeniya duyadu yaanay kaa lumina dulya hoos buugu dacwadda kale waxay tahay dulmisayga kaa hela diidaya qusha ugu xunay waa digniina labada dibnahaaga kuugu dacwadda kalena waxay tahay niman daalinaa jiro dambiyo dhaqxumo iyo dux waxaan ku gelinay kugu dayaya baabadane duxatada iskuugu kolka waa inantu waa reerku oo keeyo in la inceebeyn kala iyo waanu siinaya leeyahayinantiibu waana iyo taladee qurux waad leedahay oo si wanaagsan baa lagu aroosay dabeetana Cambaro ayaa heestii qaadatay waxaytii goortu waa habeenima waana heel cayaareed halqina way isu soo galay oo hore laysu garan maaye inankaaga heesaayo hortaan isbarana haybtaada noo sheegtaa yani waxa la doonayaa la sameeyo tembal meeshaad ka timi iyo waxa tahay iyo meel lagaaga jawaabi kara daan la xukaayo sheegtay dabeetana Hurre wuxuu ku jawaabay haybdoon haddaa tahay hoygiina ina geeyo hararkaaga iyo gogolo hooyadaana iga qariyo hasaa way qabo igu haybsan dabeed dmeel haboon aan isku horaysano heesame halkan ay igu horaysanmeesha waa fagaaray lahay Cambaro waxay tidhi sidii hogol kaliileed oo ka hilaacday hawd sare inankani han weynaa sawdiga hawada koray niman halowla maadhin iyo boqol baarmadow hurin oo la heshiinin aabahay harar aan u dhigadaayo hadalkaba maaniga u furabay hankaad hadalka dambe isaga doonaysa Hurre taa wuxuu kaga jawaabay dadka himilo aan jirin ruux ku hamiyabaa badane qof hadduu hawada koray ama fulay heegada hor ilaahay waa adiga niman sheeke ka helin oo hadalbayda dhex maran weliyo harana ku aqoon jirin sidau kuugu hawlgalay hantada kaaga soo dhuro faahfaahi hadallada oo balhebay dadka u sheeg lakuma garan maayo boqolkan halaad iyo qorigan sida u doonayso waxay tidhi inantii haaruf loo waraabuhu halka xorada ugu dhacay habeenka horu sahantay adna habar yar waad aragtaa hadalku inuu wax jiran yahay ujeedooyin horla iyo hundaraadis baa tahay hadla ganacjabo annaga hara looma yaala arag aana hiba ilaahay iyo hodan ku deequ bixiyaay maxaa adiga hagardaamiya kugu jira dhibiya hawl heerkaas aanu joognaan qiimahaas aanu leenahay maxaa adigu Hurre wuxuu yidhi weli hadalku raarkii hoos ugama soo degina halkiibuu saaran yahay weli adigoo huta hutaaya ka saara hedhowaala hoos u daadig saaxiibo hantida ayaa xukumay kow yaa laga helaa laba
ما هوين كلام شري بس إنه هيبة الشركة ده فلان مالك يرتاح هاي ترى إنه هاي نوع كلها هيبة يرتاح هلا نقوم تشو جاني قبل أنا كهذا طن مهدا حكومته بس هربا ووشرتي أنا جانجا هلويدي يعني تهيك إني بدن بابا نقاهي نا قيمة هم تشو جاني هذا وين تاسيس كتها تابشية كفتن هاي هاي هست مقاس بيجا شيء ماله كالمه مهم كها واحد تري إن أنت إن يهون يقول قول يقدر ده هذا كت على جلايو جس كفيق ضيبة تاعي نيمان جوجل نويدين وقلب شيء كان نجاه لنا وقعنتي سنو إيمان وجود كأون كهل عصري جيون يكاك عي يا وحوا حبان كره قوي يجلي صوت بوا ولي بقى يوته يقول هدي أنا قصان كره هينو هيك إنه جمين يهي كجدا هيسكو عطيني نه إسكو هيا قبائل حبيت أدار الحينين قيمه نبينه إسكت شو قبيت وحوري een hurfey markay aragtay markuu arkay halkay sheekadii marayso kal cadaaye boo siday guurtidii islaamkii baa goobaabshihiisii yiri geel ma siina gidi wax la yiri ha gadaan cid rumaynayeen iyo geedkaga ka inay tahay oday garanayaa yiri been inaan ku naar gala haraan uga gudoonsaday gambarna ma bixiya dadna mood bakhayn guran dadna garay u jeedada caa wala gol iyo maasada waxaan uga goleeyaa dadku geel ma wada laha garmadooba ugu baxay gashanay uga ma soo hooyin sidii gulf cadaawaa hadaan reerkayaga galo intan oo garab dhigo gunta xirada ku hubsado لكن يكون جبحت ريو إن جادس وضع علي وريو إن أنت جالس وكتسر ريو هيا لكن يكون جبحت ريو إن جادس وضع علي وقدر غرر وين تهاي ينا جوسيه دي تلف هو يجي مورا ريا هيا كسر وجر وجر يجينا صوته بو هذيك يجي الحرينادو ليه ده قاعدك عيار يجو عليه يقول مناي وين أنت بقول كبير الدوريس إن أنت الحياة هذا هذا بقول بعمر مدو ريان هيا ريان هيا ولبا ميال هيك خوري مناي ميال هيك خوري ريا ها ولا أنت غيا سوي بيتشوك تهاي ريا وما تقن حول كيلو يفرض يبيد وكا أنت واحد نخت، واحد تري جوردون أدوم بالي يجوب بنوده إن تهيب أن قالوا كمودي، تاني المكورة من ده واحد أنا هيسن كمودي، المكان جرو أقصدي، كمر يينا تشي يجت حني يقدر أرتاح، المكان جرو أقصدي جوري حني أتكون ولاي، المكان جرو أقصدي إن إذا جوب سنشرين إن أي دلين جرا يددوي، أنا جوجان كأنا هاي، قالوا لا ده صدق ده، كنيات كل عجل يجوم عيرها ما دين يجاري على فريرة يجري بالقوة. هذا ba qosolkan waxaan waa ma qabsataan hadalku waa garaysnaayo go'shaal iyo subciyad ba gooyaha ka saaray ee uu ka gaaray markii linka uu ka gali jiray hayaa shee guraaraha iyo ima galina xumad uyo gabayga kaaga hore sabanka go'la aad ka heystaaba ku ahayd gugu quraho macallinkii ku gade baray ba isagaan ku galgal bixin gudurkaaga tagay damahay go'fa dhamaasad wili gibisha kama rogin mana gaarin meeshan geediga ku soo reeyay gudurkay ka soo dego gudahaan dul baahanta uu gaanka uu cisdalay uu gaar ahaan reer nuuro ولي قد قبلنا سيد استوى جوردن بالله سكوه فايو عامر بيجد عسى هالشيء اللي يري جورت بيقولها وكتشوك تانو قصر خو جبابسي أنا توقع الملاير وهريكو دروح الله عليه ولي قبيش كمان رجعنا من الجارين ماشين جديا كوسو هذي جودل كهيج السودي ما يدو جوجاي كرام مري ثلاثي كرات فارح أنا ثين قانقات كهير كله دبنو جيان كأو حشو أدون جيو جيو تراك ساري أياد قاري يلعجين لجو أرتاع قلا يقولي بقول سكيس قبل ثلاث دويو مر هداد قبادة يادو قاري هير كا ده إنا بقولنا قلك هني قرنها قصروا قفلوسنا إيه إنا بقولنا وحلو قبر يروينا تيو مسكح يقولنا أنا مك عادي هاي نو ملها وريك تو اسكع عنه تفي قان ها إنا بقولنا وكحنا قضيو مر هداد وكحنا جنا وكحنا شنا يا مر هداد قبادة يادو قاري هير كا ده إنا بقولنا قلك هني قرنها قصروا قفلوسنا إيه إنا بقولنا تانا ويرديد waxay tiriin anti gaada baray ka soo kacay oo in badan soo jidaal galay oo garmaqaatay iyo waran iyo goombiyad si taatahay maadigaaga erada gobay baa wuliba godoba daba dhigay oo qaba idan galay goblan tala adduunyo haye sheega fagaaneena waxaan u yigubin garashaan adii qabino gagida iga ka hor oo wadila gawaaracday gawaaracu waa fardaha inta mid la furo kuwa kana gawaaraca waxa wax leh dayba garan maysid wadila raacday qiimaha shugo ma garanaysid gagida iga ka hor oo wadila gawaaracday geedku istaagaba maxaa aabahay gaaniye geel qaada lagu yiri محول جياني
awada ugu galan galayo intu galay xasan oo dhaw isagoo gaajo iyo holan iyo galan iyo darxuma qaba qabal ku waqla ugu dhac maxa dumar ka gulaala iyo galka hoos ay timi gacalka hele heede tolka lagu ma godoobi hadaan gaaray ina bulin mariya beer ka guran maysidi ay ku guban qiyaamaha bayti taala ma joogay qabal isku ka haystaabe inta soo ragal diiday ku tawi gudaalayaan ila islaam ay inta soo xun hurra wuxuu yiri in haduu gabraar tago xabadu gooni daaqiyada iyo islaaha kullagad goor kana nuugta weydaaya galinka horay ku marito anigana gafinaaneed iyo gardarrada mariga ka timi geed korriman ay lahayd ima galisa shidaad ama gaada igu sheeg ama guluf culiyo tuugo runta waxa gees mar koreyada falaad sun tala gacada looga soo jiray ka gilgilatay ba tahay maadigan ugu weynayno tuu maala geel xarag laga waha usna jir maadigan ugu xigay garab weyn ahaan jirin gumciyadu adkaadeen oo loo soo ciyaar gudu maadigu se gaydho hadaan oday waqtigu gabay iyo guunqoostay ku iman bariyahan ilan goliyad maal ay ku soo arda gal gacalka hele heede sida tahay gabdhaha qaar ama guga hablaha kacay ama gololo reer boqol oo kumayaal gayaankeeda arageeda goobaan xoro gooyo waaye ama aan ku golleeyahay guur anigu kaa rabo maxaa isla gaasiraysa maxaa isla yaraynaysa da'daada waanu garanaynaa da'daada waa la garanayaa maxaad isla yaraynaysa ayaad isla waalaysa dee inantuna da'doodu labadaba way sheegan oo midna 17-18 meelahaas ugu sheegay midna ilaa 20 jir buu ahaa waliba inanta yaray gabadha markaa yarayd dee hore waa la wataa mana riyo dabada gelinaya mara da'bu dabada gelinaya waa dee heesti buu dee wuxuu sameysanaya meel dee inanta qabto hay inantii way heestay hees waliba qorax badan bay heestay oo macnaheedu tahay ama aan da' weynaad ama aan yaraad ee dee mar dad riyo wadato waliba riyo ku goynayo waxay tiri mar hadduu gondaa hoos iyo awr yaqaan qulqabashada guudaan dilwaabaha loo gorhadhigis lagama karo ragguna hadduu guddoonsado inuu dumarka gaasiro oo gardarrada ku tala galo geed xajili uma waayo ragguu dumarka hadduu doono iska caayo wuxuu ku sheegaya ama magaalada gashay ama waa kan ama waa da'mo geed xajili uma waayo ama aan gu weynaado duumaala geel wado ama aan gobaysan iyo soo gaaray waayel ama goortan aan kacee mar haddaan geel dhaqan oo gacantaadu maran tahay halkani waa gar ciideed oo geesbuuc ay wadatay riyuu inaad ma gooya horta markaa hore dee dad kastaba aan joogay halkani waa gar ciideed oo geesbuuc ay wadatay riyuu inaad ma gooya maxaa gadaha aan joogay kaaga xidhan gankaanahay kolbaad ii guursanaysaa waytii taariikh mahalba ku jiraayo daadayna ya madahayga ya waxayga maxaa ka galay ka baxbatay hore wuxuu yiri saasaa hore wuxuu yiri aragtay in meeshi lagu laaday riyihiisa waxaysi inaan yahay garaabidii isma qariisa geesada garaabidii geesada waxa xanuuno inta badan cudur geela ku dhac laga haa inaan yahay garaabidii isma qariisa geesada rabigay baa ku gaarsiiyay gadahaaga ku ekow yaa noqotay gaasirad iyo geed xajiile yacay waa inta ma guuriyo ma waa hagaaga gaban tahay bal yaraanta baan kugu yeeray haddaad aadid diidi yaraanta waxa soo qaaday waa hagaaga gaban tahay aniga gumara xoolaad gida weela wacantay adigaas kala guray ma aniga aan ogoba gunnimo intaan yaboosado xagar dhuugu igu ganaya sida bahalka ay gala mana wabiga aan go'in iyo durdurrada ka geediyo gorogoro kale leedii garab weyna jiilaal aan u gowracan bal kaadi laga goostiyo galmud biyaha meelada u sada maana subaga garaxiis iyo gambiya haanta ciirta oo goraf caydha lalansada maaniga gar sara tago oo reer hawd ka guursado guri holafa jibsada reer hawdki iyo geel iyo wuxuu caaya riis la dudayaalayahay saxan iyo caano iyo baan haystaa iyo wuxuu riis baa bur kolkolinaya hawdki iyo dhulka ku faanaysa geel iyo waxay faanaysa wixii buu diidaya waxa ay tiri inkastoo raxmaad oo rabad inada daad xala ama uu ramaas cuno ina walawalow raad iyo adhigu raasa maalmale horta marka hore inaan yahow sabool ruxa iyo abaar gaagbareeba ah wuxuu reer ka duugaayo rajajiirsan waaya markuu raysin qoracada iyo rati dhaban madooda oo riinji dhaanka ugu geeyiya geel rudaliya mar haddaanad ruux dhaqan oo horweyn raaba raaba oo reefa loogu sahanshaa rudud ugu dareerayn oo ka dunraamin maanday qo raajis qoysku maalayn rigli ma laha baadi iyadaan rabbi badin shafan iyo cereed kulol iyo riyabuur ku daba joogo ka ridow xigaalka oo raawis noqo dulee taal wiil yahow runbaa fiicane ori raaska ku joogtay raaliye ku noqon maayo wax intaa ka madaxroon aan u riyaaqay sheeg waxa kale la kaaday riyaa maayo ka madaxroon aan u riyaaqay sheeg riya kugu noqon maayo run iyo raaciye reere wax kale hadal haysta wax kale la kaaday ay ajay wuxuu yiri aanbaray duq raayiba hor rug cadaaya baa yiri xarig aan la raabiyin iyo raa iyo go'aan dumar midna ma laha raandhis waxaan imika bilaabay heesihii aan ku jirin
ajirada ayaa ajirada markii hore labadana waa kamid marba waan taaban doonaa inta aan ku jirin ajirada wuxuu cambaray duqraayibaha rugcadaayibaa yiri xadhig aan la raabin iyo ra'yi go'aan dubar midna ma laha raandhis adiga walaal raba riya inaad ku noolaatiyo runta dabaq inaad saartee inay yahay rakada xiis iyo raariyey calool gumano gugu uu ka ramashiyey ruuxyada caleen fulatiyo ruqub kaga dareereysaan lixdan dhaba rabaayado riixaya laba qood ris qabow la soo tubino barqada aanad cagarubad ramadkeeda dhiil darinoo ku rakaadan dhowr jeray riyaha maadan caydin riyihiisii uu ammaanaya isagu.